waxaan ku faraxsanahay aniga iyo wasiirkii ganacsiga dr maxamed cabdulaahi cumar oo kasoo tegnay badaarka hargeysa waxaan la socda wafdi ka socda kambaniga la yidhahda detol oo aanu berbere isu raacnay intaan adis kasoo duulay wafdigaas oo ka kooban shan qof oo doonaya inay hagaan haamaha batroolka detol waa kambaniyada caalamka ka ugu weyn ee bajetkiisii hore ahaa saddex boqol iyo saddex bilyan last year marka waxay inay maal gashadaan marka waanu soo tusnay dekadii iyo meelaha haamahaba si fiican bay u dhacday waanaanu iska fiicannahay isagoo la socotaa waxaan ka yimid turkiga iyo baris waxaan umalnay waro badan oo horaan bixiyey shirkayagii turkigu aada iyo aada buu fiicnaa waa labada socotaa meelaa ka dhareegsan tihiin umana malayn maayo inaa waxdeedi ku seegan yihiin hase yeeshee waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo baxay meesha waxay ahaayeen ararkii xasuuqa ee atrocitieska oo ay ugaadeen for the first time iyo maaragtay howlo badan oo kale oo ku lug lahaa road map-ka iyo sida habka aan u socon doono wadahadalada soo socda waxay gu maqaalaa in muqdisho ay yidhaahdeen waxaanu lagu qabanayaa hargeysa iyo xamar markaasi command machine mana dhacayso mana imanayso waxaa kaloo aan doonayaa dadka u sheego somaliland dee talo ay gaadhay bay samaysay oo ahayd in ay gaar isu taagto shacbigaa sameeyey cid ka noqonaysa lama jirto marka inaan waxba laisku wareereen wax xamar laga yidhaahdo ay tooduna aan wadano dadkuna ay ogaadaan in uma jirta oo joogta oo maanta shaqaynaysa cid aynu maaragtay dee u daba fadhiisanna lama jirto gooni isu taageenna sidaasaan nabadnimidabeetan waxaan isu raacnay madaxweynaha faris baan ugu tagnay farista waxaan la kulanay wasiir alkharajiga iyo sanadka si fiican badan inu nagu soo dhaweeyey waxyaa badan aan kuwada hadalay marka adig warka inta badan waa adisiyo ana mahadsantihi